Wasaaradda Shaqo Gelinta iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliland ayaa bilowday gurmadkii ugu horreeyay ee lagu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii waxyeelada ka soo gaadhay roobabka, duufaanada iyo dabaylaha wata ee ka daay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Waxaana xarunta Wasaaradda Shaqo Gelinta lagu qabtay munaasabad alaab isugu jirta daawooyin, bustayaal iyo cunto loogu wareejinayo si loogu gaarsiiyo dadkii ay waxyeelada soo gaadhay. Waxaana halkaas ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Shaqo Gelinta Soomaaliland iyo Arrimaha Bulshada Hinde Gaani sima wasaaraddaasi maxamed ilka case iyo masuuliyiin kala duwan annagoo ka duuleyna inaannu la wadaagno tiiraanyada qaranka oo dhan, gaar ahaan walaalahayaga ay dhibaatadu taabatay gobolka Seland iyo xeebaleydiisa. Waxaanu halkan lughayaa iyo inta la midka ah waxaanu halkan ku wareejinayaa Guuleed Cabdixasan oo ka mid a guddida gurmadka masiibadaas. Alaab aan badnayn runtii, laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada, cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka caruurta ah, 50 kartoon oo timira, 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah. Shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono Guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya arrintii roobabka iyo daadadka gurmadka ka dhacay alaabta la gaarsiinayo. Ilaahay wixii dhintana samiriya maana ka siiyo. Inta kalena mataqaanaa caafimaad iyo mataqaanaa wanaagga ka siiyo bulshada Soomaalilandna. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo, loo gurmado. Saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo oo xagga Jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta, iyo wafdi kaloon aniga iyada oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta taliyaha ciidanka asluubta uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa. Markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu ku sii taakulaynayno. Dadka kale bulshada Soomaalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooga kala soo qayb qaataan, waayo halkaa waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Wasaaraddani arrimaha bulshadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ganacsatada kale ee soo deeqday maanta degdeg ah. Waa arrin degdeg ah, waa dhig joojintii lagu arki jiray taasi. Si qaabka Soomaaliland lanagu yaqaanay weeye. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.